waad garantay meesha ari uu ku qatan yahay lo'na hadalkeedaaba taw daraneega waa lo'da wax aleenoy maanta lo'daasi eega xoolaha kulka soo arooran ee cabaan way fili kari laayid wixii aad qaban karaysaanna dadka tabaalihiisa aad ula dhaqsataan duunyo iyo dadba ilaahayn baa wax deeqsiin kare inaad dadka waxaad gaadhsiin kartaan inaad gaadhsiisaan baan idinka rabnaa waxaan ku suganahay ceelka taariikhiga ah ee Harra laba kaasoo ku yaala duleedka degmada Shabeelleey ee gobolka Faafan. Waxaa ceelkan u soo aroora oo ka soo biyo doonta inta badan dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee ku soo barakacay gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Haatan oo aan ceelkan ku suganahay waxaa ka cabaya ceelkan xoolo inta qaybood ee xooluhu ay ka kooban yihiin kuwaasoo halkan biyaha ka cabaya kadibna u fulaya meelihii ay ka soo arooreen ka soo doonteen inay ka helaan biyo ay cabaan. qaar ka mid ah dadkii xoolahan waday oo iyagu soo arooriyay xoolahan halkan ka cabbay ayaan weydiiyey bal dareenkooda ku aadan abaarta iyo sida ay saameynta ugu yeelatay dadka degan aagan ee ka cabbaya ceelkan Harra laba ee duleedka magaalada Jigjiga ee gobolka Faafan iyo gaar ahaan degmada Shabeelleey waxaan nahay dadka meesha deegaanka ah ee dadka sii joogay ee meesha deganaaba nahayn marka sanadka dee horta abaar kulul baa meesha ka dhacday gobolladii oo nagu soo jabay iyo annagii oon waxba ku dhaamin ayaa isfiirsaday waad aragtaa iyaga xoolaha meesha jooga dee dhibaatada haysatay hoose yihiin nafoorkoogu way ku kulay waxaan malaynay waa idin muuqata marka xoolihii calaf xalla waxaan siinaan laanahay wax alla waxay gooyaan biyihii bay lo'dii ku fadhiisanaysaa xoolaha waxay u saamaysay horta ari iyo lo' iyo geel iyo waxaan ku yidhi wixii gaadida la rarayayba way saamaysay waxa weeyaan dee xooluhu waxay ku nool yihiin horta waa cunno inay caleen helaan iyo inay daaq helaan labadii midna lama hayo dadkii soo jabay iyo dadkii sii joogay maanta wax alla waxay isku dhaamaan oo maanta dee isku dheefinayaan wixii yaraa hore waa la isla dhammaystaa hadduu daaqaha ari lo waad garan dee meesha ari uu ku qatan yahay lo'na hadalkeedaaba taw daraneega waa lo'da wax aleenoy maanta lo'daasi eega xoolaha kulka soo arooran ee cabaan way fili kari laayid waxayna la fili laayihiin waa cunno la'aan lo'da kulka biyaha ma badsada xataa lo'da kulka biyaha ma garan kulka cunno fiican haysato biyaha ma badsada laakiin kulka qatantaha inta biyihii xoog u qaadato ayay haddana caawa ku fadhiisanaysaa lo'dii way jabaysaa haddee marka abaarta xooluhu aad bayayay noo haysaa abaarta dee kolley tusaalihiisa idinku waad aragtaan boorka iyo habaaska iyo hagardayadan haysata marka siday dooniba ha ahaatee haddana dee dowladda inbaa laga rajaynayaa inay dadka wax calaf iyo cuntaba dadka inay u keento annagu dadka doolka ahe gunagadaan aanu ka soo doolay marka waxa weeyaan inaad dee waxqabadka iminka wax weydiintiinba ma aha dhulka siigada aan dhex taaganahay abaar tusay tahay waad arkaysaan xoolaha hooyaga daadashadi macnaha eega macnaha dhulka qaadqaadkiiyo way dhimanaysaa mooyi wax kaleega laguma jiro marka walaalahay waa sidaa wixii aad qaban karaysaan inaad dadka tabaalihiisa aad ula dhaqsataan duunyo iyo dadba ilaahayn baa wax deeqsiin kare inaad dadka waxaad gaadhsiin kartaan inaad gaadhsiisaan baan idinka rabnaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay sida aadka a dadka iyo dunyadaba ay biyaha ugu cabaan hase yeeshee waxaa saameynba aan ku yeelanaysa xoolihii oo aad ugu soo batay iyo sidoo kale dad iyagu ku soo qaxay gobolkan Faafan oo iyagu u baahan biyo aad u badan oo cabaan iyo sidoo kale iyaga iyo xoolaha ay wataanba heersare telefishinka CBA tuulada Harra laba ee degmada Shabeelleey ee gobolka Faafan